حفلت بلادن او لغو تاغيري مدحوينها دالك جبوتي مدن اسماعيل عمر جيلي ايا لغو قبتي مغالا دا استوكولوم عاصمة دا دالك اسودانا حفلتان او يسو ابابولين جهليت دارير جبوتي اي دالك اسودانا ايا وحاسدو كلاك سوقيب قلي جهليت دارير سومالي لان اي دالك اسودانا واي هور كعيان مدح دا دلد قود اي جهليتها سومالي لان اي دالك اسودانا مستر مصطفى عبد اسماعيل يوليب مستر علي حسنا dadka jahliyada reer Jabuuti ee xafladan ka soo qayb galay ayaa sheegay in madaxweynahooda ay ku taageersan yihiin inuu markii shanaad isu soo taago jagada madaxweynaha dalka Jabuuti aan waxaan markii hore mahad celinaya dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladaanu qabanayno aan sanki moonda madaxweynaha yeega aan Ismaaciil Cumar Geelle aan leenahay mar shanaad aan ku soo dhaweynaynaa inuu ka نقدم مدحوينة دلك جبوتي وحال آذي آذو هنبليين يا مدحوينة هيك جبوتي إسماعيل عمر قيلة يحسبك إير بيبي آن لين يوجي مر شناد يمر لحاد بإلهي وحنو كاقا برينا نبض قابي عمر درر ها عمر درر بانكو برينا أنا قدر جبوتي لنا آب قيلة وان كلانا waxaa kale aan aad iyo aad halkaan uga salaamayaa marwada madaxweynaha Khadra Maxamuud Xayid marna ahooyada dalka Jabuuti waxaan leenahay hooyo Ilaahay cimrigiina ha dheereeyo Ray Jabuuti baan salaamayaa oo leeyahay sidaad u taageerteen oo garab joogsateen madaxweynaha aad baan ugu faraxsanahay dan qurbo joognahay ee Jabuuti ee joogta Sweden dumarka Sweden ee Jabuuti waxay ku leeyihiin madaxweyne ku soo noqo mar labaad mar saddexaad mar shanaad waan ku garab joognaa wax ku leenaa guul baan ku rajeynaynaa halkaan baan ka soo duceynaynaa wax kaloo qabanaa ma jirto waan soo duceynaynaa inaan ku taageersanahay halkan waxaan ka salaamayaa marwada jamhuuriyadda Jabuuti waxaa leeyahay Khadra Maxamuud Xayid waan ku salaamayaa mama waxaan ku leeyahay waad guuleysanaysaa waan ku soo duceynaynaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا قد دمان جالية دي سودان دقنيد إرد شبوتية وحان آدي آدو السلام من نام دحوينها يجي اسمعين عمر قيلة يمرو ديسا قالي قابا وحان لين نهاي مرلبات مدحوين نوغو صنقو وي أو سنك موندا بسم الله الرحمن الرحيم مودانا يمرو ينبا مركو قريسا وحان نوغو سلام يا سلام تسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام تا كدب waxaan halkan jecelaynaan aad iyo aad uga mahadnaqo caawa casha sharafkan wanaagsan ee lagu taageerayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dawladdiisa iyo xukuumadiisaba hablihi soo qaban qaabiyey ee reer Jabuuti iyo reer Soomaaliland oo isku wada jira aad iyo aad baan runtii mar labaad aan leeyahay waad mahadsan tihiin caawana runtii waxay tahay runtii munaasabadan farxad waxaan filayaa waa tii ugu horeysay ee caalam ahaan ka dhacda in kulliiba ma maqal horena ma maqal in xaflad sidan oo kale in qurba dadka qurba jooga reer Jabuuti ay intii hadda doorashadu socotay ku taageereen Sweden baan runtii talaabo wanaagsan qaaday Sweden hadaan ka yara waramo runtii taageerada ay u hayaan dawladda Jabuuti aad iyo aad bay u ballaaran tahay halkan waxaan filayaa mucaaradku inuu ku yari yahay laga yaabaa kanad inuu ku badan yahay laakiin halkan uu ku yari yahay ee mucaaradnimo joogo dad taageersan baa jooga reer Jabuuti runtiina waa wax aad u qurux badan wanaagsan taana waxaa keentay cid walba way arkaysaa horumarka Jabuuti sanadihii u dambeysay ay tiigsatay Jabuuti maaha tusaale maaha geeska Afrika waxa uu tahay tusaale Afrika oo dhan waxaad arkaysaa meelaha kale Afrika inay dhibaatooyin iyo mashaakil ka jiraan laakiin haddii eegti Jabuuti waxaan oran karaa waa meel nabadgelyo leh waa meel degan waa meel horumar ka socda waxaana wanaagsan in dadka reer Jabuuti dadka qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba ay fahmaan horumarka runtii ay tiigsadeen waana wax runtii Ilaahay loogu mahadnaqo Ilaahayna waxa uu rajaynayaa inuu Ilaahay u kubadiyo u kordhiyo nimcada iyo barwaaqada haystaan
jaaliyadda reer Jabuuti runtii caawa way ka badlaanaan lahayd, way ka badnaan lahayd dadka halkan caawa isugu imaan lahaa. Laakiin koronada awgii baa sababay in dadku caawa ay tiro nambar yar ay ku yimaadaan halkan. Runtiina waa aafo na wada saameysay oo dunida oo dhan saameysay. Runtiina waxaan Ilaahay uga baryayaa Jabuuti iyo Soomaaliland iyo meelaha kale ee wadannada Islaamka ba in Ilaahay koronada iyo aafada uu naga dulqaado. Ugu dambeyntii waxaan odhan lahaa dadka reer Jabuuti guda iyo dibadba, waxaad haysatiin fursad, waxaad haysatiin fursad wanaagsan oo runtii aad kaga duwantiin wadannada kale. Waxaan idinku boorin lahaa, idinkuna talin lahaa inaad Ismaaciil Cumar Geeli aad marshan aad dooratiin, waayo wax kaloo runtii aan odhan karo meeshiisa booskiisa buuxin karaa inaanan jirin. Ilaahayna hala garab qabto doorashadaas. Waxaanan u rajaynayaa dowladda Jabuuti nabadgelyo iyo sharaf iyo guul baan u rajaynayaa doorashadan. Sidoo kale waxaan iyadana halkan ka salaamayaa marwada madaxweynaha Jabuuti, hadduu Ilaahay dhaado waana mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore horta Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan rabaa inaan u mahadnaqo jaaliyadda Jabuuti ee Sweden ee nagu soo marti qaaday haddii aanu nahay jaaliyadda Soomaaliland ee Sweden. Kulankan oo ah kulan lagu taageerayo ay jaaliyadda Jabuuti ku taageerayso xisbiga RPP ee uu hogaamiyaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaanan insha allah u rajaynayaa inuu dalka horumarkan u horseeday inuu horumar ka sii ballaaran insha allah u gaadhsiiyo. Anagoo haddii aanu nahay jaaliyadda Soomaaliland, runtii abaal badan baan u haynaa Jabuuti, waayo waxaan ognahay hiilka iyo taageerada ay markasta la garab taagnaayeen reer Soomaaliland. Waxaan ognahay aqoonyahanka abwaaniinta runtii sida ballaaran niyadsam ay runtii ugu soo dhaweeyeen dalkooga. Marka xukuumadda iyo reer Jabuuti baan u ducaynaynaa, waxaanan ugu ducaynaynaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaanan rajaynayaa in uu xisbigani ku guuleysto oo Ismaaciil Cumar Geele uu ku guuleysto mar kale kursigan madaxtooyada. Runtii madaxda waxaa la odhan karaa haddii aanu ka hadalno Soomaaliya iyo dalalkeenagu aynu ka nimid, madaxda Jabuuti waxay ku guuleysteen inay dalkoogii waqtigii laga bilaabo mataqaanaa ay madaxtinimada qaateen in ay isku hayaan dalka oo ay nabadgelyo dalkoogu ahaadaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa wax anagu runtii haddaanu ka hadalno dhinacayga ama Soomaaliland ha noqoto ama Soomaaliya, diwaad ogtiin 30 sano ay Soomaaliya dowladda ka dhisneyd, 30 sano kabacdi waad ogtiin wixii dhacay, waa lagu kala cararay. Marka runtii waa wax la odhan karo oo ay kaga duwanaayeen oo ay ku guuleysteen madaxda ka talisa ee maantana ka mid yahay Ismaaciil Cumar Geele inay dalkoogaan nabad ku hayaan horumarna horseedaan. Marka waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay nabadda ugu sii wado. Waa iftiinka kaliya maanta aynu aragnay inuu haysano haddaynu nahay dadkiina af Soomaaliya ku hadlana. Qurbajoogana waxaan leeyahay qurbajoog badan ayaa halkan jooga. Jaahiliyadana dee runtii waa markii ugu horreysay inay soo casuunto. Waanay fiican tahay in Soomaaliland iyo haddaynu nahay jaahiliyadda Jabuuti aan iskaashano oo aynu ka wada shaqayno runtii labadeena dal sidii horumar ay u gaadhi lahaayeen. Jaahiliyadda ama qurbajooga reer Jabuutina waxaan leeyahay dalkiina wax badan baad u qaban kartaan horumarka qayb ka ahaada aqoonta dalkii ku celiya isku dayay inaad taageertaan xukuumadiina garab istaagtaan. Qaybo badan baad ka shaqayn kartaan, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto maalgashiga, iyo hadday noqotoba mataqaan waxbarashada. Marka waxaan idin rajaynayaa guul iyo runtii nabadgelyo waarta. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. إلهي با مهد له هل كان إنه كل مي مرلا بعضو حان مهد بالله رمسو جيدين يا جالية دره جبوتي
kuda qandal kan Sweden garahan Stockholm garahan habla rechbuti runti oo nugu casuumay hadan hay in gudida jaleed Soomaaliland heer qaranba iyo locally Stockholm hamba inaan ka soo qayb galay xafladan in aadi lahad baad u mahadsantii waan jaleey kulay in aniga duwa layga hadal in walaaga hadal badan yahay waxaan jecelahay inaan kalmad yar oo kooban ku soo koobo runtii in Djibouti iyo Soomaaliland in xiriirka walaalnimada ka dhaxeeya in guud ahaanba Ismaaciil Cumar Geela ama Djibouti waxay ahayd xarun ama ba 30 sano u dambeeyay Ismaaciil wuxuu ka qayb qaatay ama dawladda Djibouti baa in raahno in Soomaali sidii loo tabantaabin lahaa sidii loo wax loo tari lahaa Djiboutina waxa ay meesha kaliya tahay umada Soomaaliyeed guud ahaan bay ku soo hilowdo isugu timaado Ilaahay ma hadaa ka gaadhe mahad koobaadna waxa iska leh mudane Ismaaciil Cumar Geela oo runtii dowrka shariifka qaatay dhanka Soomaaliland marka la eego oo kale Soomaalidu de sida loo leysugu dhaw yahay Soomaalidu waxay tiraahdo oodi ab ka dhaw waxaan isku nahay xiriirkay naga dhaxeeyay walaalnimo dawladda Djibouti waxa ka garan kartaan maanta kulankeenan caawa oo runtii dadka jooga ay yihiin dad ku abtirsada labada dalba markaas sida aynu wada joogno saynu isugu dhownahay saynaanu kala maarmin saynu si fahmi ognahay ayaynu jidheen reer Soomaaliland nahayna aynu su xignaa Djibouti oo yihiin dadka inooga dhow kalay ujeedada kulankani waxay ahayd in taageero loo taageerayo madaxweynaha hadda Ismaaciil Cumar Geela iyo marwadiisa iyo qaranka Djibouti guud ahaanba anaguna hadaanu in jaaliyada Soomaaliland ee Stockholm nahay kalay de Mustafa Jaal gudoomiyaha guud isagu magaca guud ku hadli doona waxaanu taageero ballaaran u fidinaynaa Ismaaciil Cumar Geela waxaan ku leenahay soo noqo insha Allah ilaahayna ka dhigo kiyo dadkiisa iyo dalkiisa ba anfaca waxaan jecelahay inaan ku soo gabagabeeyo in heesti ajiibka hayda ay qaaday aaminiya haday tala guracanto gudida haajo garan weydo oo labada geesood murtida la isku gacan sayro gariyaqaan arimin jiray ayay tala u geystaan isaga gorfeeyo dadkii soo gunaanada ah قبلها يا عيارها ننكي قرن هلوكي هذه الحاد فردي صلى الله عليه وسلم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد سيدنا وآله وصحبه صلى الله عليه وسلم وأنا دي وضع السلام يا دمان جالية درهير جبوتي مرتقات كنوف في دي سي آد بانو السلام يا دمان تين يا جالية درهير سومالي لان هل كان شوكتا وحالو مالين يا رير كيني يا بانا غمغان يا رير سومالي يا taasna waxa weeye cudurka COVID-19 ka ilaahayna haynaga badbaadiyo subhana wa taala inta ka badi waanu hambalyeenaya dawladda Djibouti hambalyaan leeyahay guuleysta waxa kaliya oo aan kula dardaarmayna hadaan aniga ku hadlaya codka jamhuuriyadda Soomaaliland magaceedu ku hadlaya waxa leeyahay guuleysta guuleysta ilaahay iidankii nabadgelyo haydin ku dhacdo haydin ku dhamaato in horumar baad haystaan dardaarankaygu waxa weey reer Djibouti waxay haystaan horumar la higsan karo oo ay shanta Soomaaliyaba ay maanta eegi karto marka waxaan leeyahay reer Djibouti in hasii wadae ugu rido codka madaxweynaha hadda fadhiya waan idin wada salaamayaa waad ku mahadsantiin martiqaadkiina aad martiqaadeen wassalaamu calaykum wa raxmatullaah wa calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu aad iyo aad baan dhamaantiin bay idin salaamayaa caaw farxad weyn bay ii tahay in aan ka soo qayb galo xafladda jaaliyada Sweden ku taageeray jaaliyada Sweden ee Djibouti ku taageeraysay madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geela kaasoo mar lixaad mar shanaad u sharaxan in dalka talada uu mar labaad ku soo noqdo biidnillaahi ta'aala waxaanu leenahay madaxweyne ku soo noqo waan ku taageersanay anaguna hadaan nahay jaaliyada reer Soomaaliland waxaad noo tahay garab iyo gaashaan marka labaad halkan waxaan ka salaamayaa hooyada Djibouti Khadra Ismaaciil Khadra Mahmud Xayid aniga run ahaantii waa eedaday
taageero weyn baan u hayaa. Idda waxaan ku leeyahay dadka iyo dalkaba mar labaad u soo noqdo hanta mar labaad. Anigu taageeradeedii baan u yimid jiirkaygii Soomaaliland baan ahay madaxweynahana waan taageersanay dalka Jabuutiina waxaan leeyahay dad wax bartay oo nabad leh oo dadka quraatay Soomaali maanta indha u ah Soomaaliya oo dhan marka laga hadlo dadka uu indha ah baa tihiin nabada aad haysataan iyo sharafta iyo karaamada Ilaahay ha idiigu wado anaguna ducaan u dilay garab taaganahay ee biinillaahi taala isku duubnida aad mar walba muujisaan iyo aqoonta faraha badan ee haysataan Allaah idiigu wado marka Soomaali la arkay marka baraha bulshada siday ku tahay waa dalka quraatay aynaan ku arkin meelaha iyago dadka xumahooda ku mashquulsan oo wadwada waxaan leeyahay dad amaanan baa tihiin dad diin iyo dhaqan baleh baa tihiin waanu idaa amaanayna waanu idii sibood gareynayna madaxweynahana waxaan u leenahay madaxweyne soo noqo mar koobaad iyo mar labaad ba hambalyaana dilaan Warxad Cabdullaahi Maxamed Home Cable TV magaalada Stockholm ee waddanka Sweden